السلام عليكم. إنسان درجة لباطة وحاجرت جملة سوكو بيسا معنها حرية دا إيا كرامة دي بني آدم كوردن غورمات أدون ساتين داتك أيادا هو يوينكوت حرية كدالين الفاروق عمر. إنسان درجة لباطة كونسغال بقولي سغاشني افرتي دلك رواندا waxaa ka dhacay mid kamid ah xasuuqyada ugu xumaa taariikhda Afrika. Xasuuqas iyo gumaadkas waa mid ku dhisna falsafa ah insaan daraja labaad ayaa tahay. Mid kamid ah hutuugi gumaadka geystay ayay maxkamad weydiisay sideed u disheen saaxiibadiin qaraabadiin dariskiin hatta xasaskiina tootsiga. Wuxuu ku jawaabay umaanan arag bani aadam sida nadoo kale ah, waxaan u aragnay cayayaan dadka ka hooseeya baraanbarooyin, waana midda ay baahin jireen idaacada hutuuga in tuutsigu qashin yihiin insaan darajo labaad ah mudan yihiinna in la laayo. Kitaab magaciisu yahay At-Takhalluf Al-Ijtimaaci Psychologiyat Al-Insaan Al-Maqhuur wuxuu leeyahay Doktor Mustafa Xijaazi qoraaga kitaabka. Dib u dhaca iyo dambaynta shacab waa waayidda karaamada in ummad karaamada laga qaado iyadoo la adeegsanayo awood maamul sida inta badan ka jirto wadamada Afrika iyo Carabta, in qofka talada hayo uu 10 sano kursiga ku fadhiyo asagoo ku dadaalayo karaama ka hayoobinta shacabka, in uu xuquuqdooda oo dhan ka qaado heer uu u xiraayo qofka hadal uu yiri, in qof loo xiro wuu hadlay. Waa caqliyad ah anaa ku leh in qofku wax aanan luqmatul cayshkiisa ahayn quudkiisa waxaanan ahayn in uuna ku fikirin. Wadamadeenna, wadamada muslimka ee Afrika, ma ahan sabool ee waa la sabooleeyey gaajayn ula kaca si ayna wax kale u raadinin intii ay kursi iyo karaamo ay raadin lahaayeen, xorriyatul qowl ay raadin lahaayeen in ay quudkooda ku mashquulaan, in qofkan subaxdii uu baxo habeenkiina uu soo dhaco asagoo eber ah noloshiisu un ay tahay raadinta wixii uu laqi lahaa. xaaladdaas dambaynta iyo karaamo la'aanta ee qof ama ummad ama mujtamac ku sugan yahay waxay ku xirantahay cadaadiska iyo ihaanada uu kala kulmayo cidda xukunto, taasoo ah mar walba oo mujtamac ama ummad la kulanta ihaano karaamo ka qaadid sida xukun diktaator ah ay ummaddaas qasab tahay in ay noqoto mid saboola dhinac walba, akhlaaq ahaan, nolol ahaan, wax walba ay tahay ummad eber ah in ay isbarooyin isu dhigtaan dharaar cad. Xiriir toos ayaa ka dhexeeyo caburinta iyo xaalad nololeedka ummad. Qofka mujtamacaas ka midka wuxuu isu bedeli mashruuc karaamo la'aan ah qof isu arko in uu wax qiime uuna lahayn bani aadam darajo labaad ah, waana wax uu kala kulmayo cidda xukunto sida afgembiyada aanan dhammaanaynin ee marba fircoon ku dhawaaqayo qabsashada dalka, sida in ay dadku yihiin xoolo la kala dhaxlaayo. Xoog ayaan idinku maamuli. Midowgii suufiyeed horumar kala duwan oo dhinaca maadiga ayuu xaqiijiyey warshadayn iyo waxyaabo kala duwan, wuxuuna gaaray hawada sare ka hor xitaa galbeedka, laakiin wuxuu hilmaamay karaamada dadka, burburiyeyna karaamada bani aadamka, waana arrinka keenay burburkiisa booliskii sirta ahaa ee suufiyeedka ee dadka guryaha kala bixi jiray, gumaysiga iyo madax uga istaagidii aqwaamtii uu ka koobnaa. Midowgii suufiyeedka oo ay ka mid ahaayeen malaayiin muslimiin ah Aasiyada dhexe, mar walba uu qofku la kulmo ihaano bahdil muddo dheer waxay saameyn ku yeelanaysaa caqliga mujtamacaas, mujtamacaas oo dhan, horumarkiisa iyo qaabka uu nolosha u arko mujtamacaas. Maanta haddaad fiiriso xiriirka ka dhexeeya inta talada hayso iyo shacabka wadamada kala duwan ee caalamka, kuwa horka marsan iyo kuwa dambeeya, waxaad arkaysaa in uu farqi weyn u dhexeeyo, inay kala duwan yihiin. Ayaga waxay u arkaan mas'uulka, madaxweyne, ra'iisul wasaare, nooc u ahaadaba, in uu yahay shaqaale caadi ah oo hawshiisa gudanayo, halka annaga aan u aragno madaxweynaha iyo mas'uulka in uu yahay ilaah yar dadka ka duwan. A'uudhu billaah. In madaxa loo foorariyo markuu hadlaayo, sirtu waa karaamada iyo xiriirka ka dhexeeya shucuubta iyo inta xukunto, isha ay ku fiirinayaan mas'uulka. Laakiin in xitaa xaq loo siiyo laynta iyo dhicidda xoolahooda sida ay sheegaan,
وعاد السلاطين شيوخ السلاطين تا إن دتكو أهادان الدون لغه أوليفتو مدحتاس إله نمد إن أي شاكتان أين وحبا أقرد إنين وأنا منهج بقل كبا بقل خلافسان قرم مرينة وجيدد إسلامك إن إي دتكو كرامي حريتكو نولادان سيدان كبلوني هذا الكي الفاروق عمر labada kun iyo siddeed iyo tobankii waxaan booqasho ku tagay magaalo yar oo dalkay ku taalo muhiim ahaan sheegida magaaladaas iyo gobolka ay ku taal waa magaalo yar oo xaaladeedu dareen murugale muujinayo hadaba ninka ka ah gudoomiyaha magaaladaas yar markuu magaalada dhex maraayo waxaa la socdo tobaneeyo gaari ilaala ah ilaala aad u badan hub kala duwan wato markuu meel booqanayo kala bar magaalada waa loo xiraa xiriirka ka dhexeeya gudoomiyahaas magaaladaas yar iyo shacabka ku nool waa mid ku dhisan ha ii soo dhowaanina adinkana waxaa tihiin bashar darajo labaad ah ninkaas wax qiimo ah uguma fadhiyo dadka magaalada wax qiimo ah uguma fadhiyo dadka magaalada isweydii lacagta ku baxaysa ilaaladiisa shidaalka kolonyadiisa hubka ay wataan mushaarka ay qaadanayaan waqti oon hal iskuul hal waddo ku soo kordhinayn magaalada kaliya ciidankan ayaa ay ilaalinayo gawaaridan ayaa wata waxaanay duqa magaalo hebel waa mashruuc fircoon yaroo soo koraayo samaysanka fircoon maraykanka magaciisa awooddiisa dhaqaalihiisa bihaylihi wahaylamaani boolisku xaq uma lahan in uu guri qof kala galo xitaa hadduu yahay dembiile ilaa amar rasmi ah maxkamad soo saarto waxaan ka hadlaynaa in ayaga gudahooda dadka ku nool dhulkaas maraykan lagu magacaabo ay karaameeyaan ay ixtiraamaan siyaasadda dibadda ah waa arrin kale qofku wuxuu xaq u leeyahay in uu booliska albaabka ka celiyo uu dhahma soo gelaysaan halka annaga ay albaabka lagu soo jebinayaan booliska iyo ilaalada karaamo iyo ixtiraam ma jiro waa maxaa tahay maxaa tahay sharci muslim iyo mid gaalad midna ma jiro caruur iyo dumar in qoryo lagu argagixiyo sidii ayaxiina loo laayo waa bashar darajo labaad inaynu arkaan bashar darajo labaad in aan nahay annaga shacabka oo adeegsiga dadka jaraanjaro ahaan oo arkidda in ay yihiin wasiilo wax lagu xaqiijiyo dad darajo labaad ah arrinka kale ayaa ah in shucuubta la ihaanaysto ayna kala aqooni farqiga u dhexeeyo xaqooda waxa ay xaqa u leeyihiin iyo waxa kale taasoo keenayso in fircoonkaas yar uu ku mannaysta xuquuqdooda sida in uu dhaho kale amni ayaan idin siiyey hagaag hawshaadu haddaba maxay tahay haddaadan amni ku soo dabaalaynin meesha aad ka taliso waqooyiga kuuriyaba ammaan baa ka jiro weliba ka xoogan waddamo badan laakiin dadkeedu waa addoon u rukuuca diktaatoorkaas gumaysiga ku haysto oo aad arkayso in dadku ay ka kala cararayaan waqooyiga kuuriya su'aal ku socoto faraacinadeena yaryarka maamulada kala duwani aadka u badan dadkaas aad xukuntaan ma u samayseen waddooyin shaqooyin ma u abuurteen ma u dhisteen meel karaamo leh oo ay wax ku bartaan mise jiinkad holcayso ayay wax ku bartaan maskaxda caruurtooda sheelayso ma ixtiraamtaan ra'yigooda mise xabsi ayaad ka buuxisaan kii hadla adinkoo aaminsan in dadkan iyo dhulkan ay ku nool yihiin uu yahay beer aad aabayaashiin ka dhaxasheen in aad idinka si gaara u leedihiin jagadan hadday ahaan lahayd mas-uuliyad waajiba qofkan in uu shaqay cid u kala ordi lahayd ma lahan laakiin waa mashruuc qaninimo waa mashruuc kasbashada maal waxaa laga yaabaa inaad aragtay askar ama ilaalo garaacayso dadka si uu meesha u mara mas-uul ula dhaqmaayana dadka sidii aboor aboor in aynu waxba ka duwanayn bashar darajo labaad ah halistu haddaba xaggee ku jirtaa halistu waxay ku jirtaa markii ay dadkaas kacaan in ay isu beddelayaan bahallo wax ruugo sida ay ka arkeen fircoonka xukuma in qofkan intaasoo sane la ihaanaysanayay uu aamino wax nasiib ah in uuna ku lahayn dalka diyaarna uu yahay in uu gubo waana natiijada ka dhalatay falsafadii uu ku soo karay ee ahayd arkidda mas-uul karaamada ka siibo u muujinayana in uu yahay insaan darajo labaad ah inta badan waddamada ay ka jiraan maamulada keligii taliska ee ummadda madaxa uga taagan haddii maamulkaas uu dhaco dalkaas wuxuu geli xaalad aanan ka soo kabasho lahayn
waxaa dhacdo in tobaneeyo sano ay galaan dagaalo lagu hoobto. Sida tusaalaan Liibiya ka dhacdoo kale, 40 sano ayuu Qadaafi madaxa uga taagnaa. Laakiin dadku hal mar markay kaceen waxay noqdeen dhurwaayo wax ruugo, waana natiijada ka dhalatay wixii uu ku beeray Qadaafi 40 sano. Dagaalada sokeeya, fallaagooyinka, maleeshiyaadka, isbaarooleyda, tuugada, dhicidda, kufsiga, dhammaan waxaa aabba u ah dulmiga iyo isfircoonaynta. Waa madaxda shucuubtooda gumaysato. Arrinku uu ka sii daran yahay markaad u soo kaxaysato awood kale, ummad kale, si loo sii burburiyo adigoo aaminsan in aad xal raadinayso, laakiin ma ogid in aad dabka baasiin ku sii shubayso. Waana sunno xun oo ay hoggaamiye kooxeedyadu ku soo kordhiyeen taariikhda dheera ummaddan, in aqwaam kale lasoo kaxaysto. Taariikhdu waxyaabo badan ayay qori doontaa. Mawduucina maanteentan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.